waqtigan xaadirka ah waxaa soomaaliya hawadeeda isticmaalo afar boqoloo diyaaradood maalintii maadaama la apgrade gareeyey class a laga dhigay macnaheedu waa hawadu waa safe diyaarad badan oo aamini waayey oo isku hadleyn kari waayey hawada soomaaliya safitygeeda oo ka leexday baa jira diyaaradahaas waxaanla rajeynaaa maadaama safitygii ay approof gareeyeen hay-adda caalamiga ee icao inay dib ugu soo noqdaan g class markaa tahay hawadaadii gacanta kuma wada haysatid maamulkeedana kuma wada haysid ama diyaaradaha hawada safetygeeda mas-uulkama tihid khilaafka uu jiray ka dhexeeya somaaliya somaliland khilaafkuna de uu ka weynyahay lacagta ka soo xaraneysa oo hawadii ayaa lafteedu khilaaf ka taagan yahay labada kun iyo sadex iyo labaatanka saacaddu markay ahayd labaiyo tobankii hal daqiiqo oo waktiga bariga africa ah ayaa lagu wareejiyay markii ugu horreysay si. soomaaliya inay gacanta kuhayso ay maamusho kontarool ka hawada sare oo dhan ururka caalamiga ee gaadiidka cirka iyo aad ayaa soo dhoweysay wax ka beddelka lagu sameeyey hawada soomaaliya hoo soddonkii sannadood oe ugu danbeey ahay derajada jiida haddana laga dhigay derajada eeda marinada ugu muhiimsan hawada ee ugu mashquul ka badan gobolka iskuna xidha qaaradda afrika bariga dhexe qaaradda hindiya iyo sidoo kale yurubta galbeed ayaa martigeliya marinkeedu in ay maraan diyaarado u kala gooshaya qaaradaha kala duwanee adduunka xalay niskii dambe ayaa lagu dhawaaqay wax ka beddelka hawada darajada soomaaliya haddaba arrintan waxaanu ka wareysan doonaa axmed muuse oo khabiir ku takhasusay cilmiga maamulka hawada iyo diyaaradaha oo ku nool magaalada london ugu horeyn axmed foosi faah-faahin naga sii hawada soomaaliya soddon sanno kadib waxaa kor loo qaaday darajada hawada ee jiida waxaana la geeyey darajada eeda ama ee claska waad maadsantahay sideynu ogsoonnahayba laga soo bilaabo kun sagaal boqol iyo labaiyo sagaashankii ilaa iyo labadii kun iyo sideed iyo tobankii hawada soomaaliya waxaa -ha gacanta ku haysay hayadda duulimaadyada caalamiga ee rayidka ee yal loo -no yaqaano ikao iyadoo inta badan uh, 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 ka maamuleysay wadanka dariska soomaaliya la ah ee kenya oo haiyad kaakaas loo odhan jiray ayacagiayadoku aaad kun ydd toanki ayay soomaaliya ku guureysatay in hawadeeda dib loogu soo celiyo oo laga maamulo muqdisho muqdisho firna ay noqoto xarunta fadhiga ee hawada soomaaliya laga maamula laakiinse muddada dheer ee sodonka sannadood ahayd hawada soomaaliya waxay ahayd calassji class g waa heerka ugu hooseeya eherarka ama leevelada am e, air spaceka hawada sare ea ugu sar g baa ugu hooseeya g macnaheedu waxa weyaan nmand air space oo meel aan cidi maamulin ama cidi joogin firka muqdishena waxa uu siin karayay uun hawada diyaaradaha kor maraya ee dhaafaya ee hawada soomaaliya isticmaalaya iyo kuwa ku degeya iyo kuwa ka kacayaba wax loo yaqaano flight information service ama allerting serie aysin jireen taaswaa tala bixin bay ahayd o amasiininrmaton laakinse wax amara oo kala dheereynta ku saabsan oo diyaaradaha in ay safitygooda iyagu gacanta ku hayaan oo ay kala dheerayaan horisontally iyo verticalyba may awood u lahayn xag qalab iyo xag shaqaale ahaanba oo aanay lahayn dad u carbisan ama license u haysta marka laga reebo hal qof oo o jt ahaa ama onjop training ayaa loo yaqaanaa kaasina waxaa weeyan qof keliya kuma filaan karayo in uu amarka bixiyo talaingeliyane shaqaalaha marka hawada loo yaqaano a o class a waxay ka bilaabantaa soomaaliya afaralaatan kun iyo shan boqol oo fiid o ilaa lixdan kun oo fiid marka waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin a class wuxuu u baahan yahay in ay firka maamulaya hawada ama air spacekaasi inuu gacanta ku hayo safityga diyaaradaha kormaraya iyo kuwa ku degaya kuwa ka kacba marka awood umay lahayn ay ku maamulaan ama ku kontaroolaan diyaaradaha saasu ku kala duwan yihiin marka classkan jiga ee laga upgrade gareeyey oo ahaa mid aan isagu wax maamula aanay gacanta ugu jirin marka laga reebo information ay siinayaan diyaaradaha maxay <muchay> tahay waxyaabaha sababay in kor loo qaado hawada soomaaliya sababta kor loogu qaaday ama loo abgrade geliyay hawada soomaaliya waxaytaa ort marka horeag casmarkaataay hawadaadii gacanta kuma wada haysatid maamulkeedana kuma wada haysid ama diyaaradaha hawada safetygda mas-uulamatiid uh, ad aad u abgrade galyso class a waxay u baahan tahay in shaqaalaha la taraengareeyo in equipmentska raadaarada ama ay arki karaan diyaaradaha levelkay ku socdaan xawaarahay ku socdaan jihaday u socdaan iyo diyaaradaha hawada ku jiroo dhan waxay u baahan tahay qalab iyo tababaro taasina waa mas-uuliyad weyn marka dhowr jeer bay dib u dhacday in hawada soomaaliya lagu wareejiyo ama class al laga dhigo oola abgrade garayo taasoo ay saluugeen hay-adan acao standardka markaa soomaaliya inaanu buuxinaynin sharuudihii safetyga anex o ama anex elven oo ah qodobo ay dhigaan hay-addan duulista caalamiga ee raydka kuwaasoo ah xagga badbaadada duulimaadyada taasna may buuxinaynin shuruudaheedii tababaro muddo socday oo marba dib loogu dhigayey waktigii waxay soo gaadhay maanta lix iyo labaatanka january labada kun iyo saddex iyo labaatanka saacaddu markay ahayd alaba iyo tobanki iyo hal daqiiqo oo waktiga bariga africa ah ayaa lagu wareejiyey markii ugu horreysay soomaaliya inay gacanta ku hayso ay maamusho kontarool ka hawada sare oo dhan taasaana markaa sababtay in tababarkaa iyo qalabeynta muddada soo socday ee marba dib loo jeegarinayay e la eegayey assessment lagu sameynayey shaqaalaha iyo qalabka iyo siday u isticmaalayaanba iyo inay hanan karaan nabadgelyadii ama badbaadadii diyaaradaha hawooda kor maraya marka sidaas baa loogu upgrade galeeyey markii lagu qancay heerka ee shaqaalaha ama qalabka inuu yahay mid buuxinayo shuruudihii looga baahnaa anex two iyo anex elven ama waxaa loo yaqaano sarpiska ee shuruudaha safetyga ee ay dhigeen hayada duulista caalamiga ee rayidamaxay tahay faa'iidada ku jirta darajada ee classka ee hadda loo raray hawada soomaaliya faa'iidooyin badan baa ku jira hawada waddankaaga inaad horto maamusho gacanta ku hayso maamulkeeda iyo safetygeeda aad bay u tahay wax muhiima oo hawadaadii diyaaradihii marayay in lagugu aamini kari waayaa waa nusqaan xagga qualityga dadkaaga ama wadankaaga ama ay e ku noqoneyso nusqaan weyn <coughs> waata labaadee lacagtan laga qaado waa la kordhinayaa oay ku kordhaysaa in la kordhiyo e diyaarada lagu kordhiyo maadaama ay la hadlayaan e ay diyaaradiheidii safetygeedii gacanta ku hayaan waata saddexaadee diyaarado badan maanta hadda waxaa diyaarado badan baa ka leexda oo aan isku uh, aaminin hawada soomaaliya diyaaradahaa ka leexdaa dee way soo mari lahaayeen maadaama i ko approof gareysay ama ogolaatay standardka hawada soomaaliya unisafe yahay marka taasina waxay kalifaysaa inay bataan نمبر کرد یارا ده هی هوا دم ریز. دکاله کرد میان و خلاف کد حبورین سومالی لانی سومالیا. حمس این تان کت و این خلاف که که من کرد داخلی کرد یا اما داخلی کسب حا هوا دم سومالیا و به لان و حالا چه علی نان فتیمیو وقتی کن حاضر که وحصومالیا هوا دم استعمال فر بغلط یارا دم مالنتی maadaama la apgrade gareeyey o class laga dhigay macnaheedu waa hawadu waa safe diyaarad badan oo aamini waayey oo isku hadleyn kari waayey hawada soomaaliya safetygeeda oo ka leexday baa jira diyaaradahaas waxaan la rajeynaaa maadaama safitygii ay approof gareeyeen hay-adda caalamiga ee ikao inay dib ugu soo noqdaan diyaarado kalena kusoo dhiiradaan oo ugu yaraan lix boqol oo diyaaradood ay isticmaalaan hawada soomaaliya maalintii waxaa hadda ka soo xarooda hawada soomaaliya revenue ahaa laba yo labaatan milyan sannadkii marka ay upgradekani uu bilaabmay ama maanta laga bilaabo sida upgrade ku de maanta lixya labaatan ah hawada e looga dhigay inay safe tahay looga dhigay waxaa ku soo noqonaya diyaarado badan waxaana kusoo dhiiranaya diyaarada badan oo iyaga laftoodu aan majiri ana ay ka dhigi karto inuu kordho revenuega kasoo xarooda lacagaha laga qaado hawada oo noqon gaadhsiin kara ilaa shan iyo soddon milyan sanadki maakilaafde markii horeba somalilad aon aaad kilaaf markii horeba uu jiray ama lacagta ha yaraata ama habadatee khilaafku uu jiray ka dhexeeya somaaliya somaliland khilaafkuna ade uu ka weyn yahay lacagta ka soo xaaroneysa oo hawadii ayaa lafteedu khilaaf ka taagan yahay taasina anigu ma arko inay wax khilaafoo cusub keeni karto lacagahan kordhaya ama dakhligan ku soo kordhaya hawada soomaaliya lacagtii laga qaadi jiray khilaafkii jiray uunbaa meesha mar walba jira taasina de xalkeeday u baahantay iyo wadahadalkeeda angu se waxaan u aaa korodhana somalia sheerkeedaay ku yeeranayso somalilandbaajeed aysheerkeedakuleedaay waxu kordhayna ay noqonayso somaaliya iyo somalilandba hadii ay isku afkartaan sida dee magaranaysaa revenuega loo qeybsanayo eh, laakiin wax cusub oo so ay keenayso oo aan leeyahay waxa ay sii kordhinaysaa ama culeys kale ku keenaysaa khilaafkii markii horeba jiray uma arko aad baad ugu mahadsantahay axmed muuse intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigaa si aan wax kaga weydiinaynay hawada soomaliya wax kabedelka lagu sameeyey xamse xayd c b a t v hargeysa